الرحيم وأرنت أرن هذا قوية أرن شعب يقدر قوية أرن ما ملك قوية أرن دم الجوبنا إن شاء الله نوحك قبل إنه قوية أو أن كبر شدنا مستقبل كان صورة في جرد نديه بد ولكن دوينها بطلة أرن تان وأرن نخلصهم دقة كنا دين كنا ما ملك كنا وحجرت كنا سياسيين كنا يسمى لنا أنت نورم يشعب يقدر بقوة أرن هذا غلفسن أو أنا خورا دقة نول حين أو دت مفسدين أو الله كفوجات دقة كنا ما عند مسلحين أو مؤمنين أو مسلمين برمضان مالك الشعب يقدر بطلة مالك سيجوا وحجرت كذا كارهان صلاتين تيسمى علماء الدين أنت وحجرت أنت خصي سؤالك أنا ما فهمي كنا دواسات يبقى حد إله وحرمنا هناك غيب غاتان ودتك وعي قريان وشي قال أنت أرين دين تا يدقى كي دلك معروف في عنين ما أرين كريم ما بلك خصيصة وأرين دلك ودن خصيصة مجتمعين لأمريكا قد عصر مالك إلهي سبحان جعنا هاي بري هدي أبين مؤمان جماعة مؤمان مالك إسانا مؤمان مؤمنين تا مسلمين تا لله هدي إن علماء الدين ومساجدين تخشي قال أنت فاسد نمدا ومفسد نمدا وقاعد عن طريقة وإلهي جريا يجن الله تقالما وإن نسيب ونجير الله تقالما ودقوينها وشيخنا وواجب مقدسة نكستا وحقرنا عما وواجب تاين وحقبتو مركا ما ملحان وحن لنا هاي وحي وحقرنا وريان علماء الدين تهي خدمية مرجع على المساجد إن أرنت عن دقوينها وكقاسيان حمان تدمو شيخانين أرنت عن وآهرين دالك يدك ونبقوا aan wasi ruuxa jirtaa in wax garadka dadka reer budland ay yihiin dad aad u sareeya oo wanaagsan isla markaana ay si baan ugu taagan tahay sababta dadkan wax afduubanaya oo aan qof qura laga xirin isla markaana ay soo baxayaan hadal far badan oo sheegaya dadka ay afduubtaan in maalin walba lacag laga siiyo dawladuna aanay waxba ka qaban arintaas miyana ahayn arin walaac far badan ee dhabti beereysa arintaas waa arin jirta maaha waa arin iftaraha been abuur badan haday jirto waxa way waxaan leenahay wixii sameeyay maamulka qolow may sameeyne inayna arintaas dalkay dadka badan u ahayn kuna haboona in la sameeyo sababtoo ah waa dheeregelin fasaad weeye waxaan leenahay anagu maamul ahaan raali kama in mana sameyn doono mana sameyn jirin mana sameyn ilaahay kiisna waxaan jecel nahay inaan wada fahamno arintu waa arin ka ballaaran arinta meesha loo arko waa arin dalka dhaqankiisa iyo qiyamkiisa iyo akhlaaqdiisa oo dagaalamaya waa arin dadka la rabo iyo mujtamac caalamka in layna geliyo buugga madow ilaahayn waxaa ka magan galaynaa buugga madow binaadamku taqaanaa inagu dad suuban beeru badan nahay dad jecel wanaageen nahay dad muslixiina nahay dad nabada jecel been nahay dad soomaali weyn odha jecel been nahay marka in xun baa inala dagaalamaysa intaasuna meelaha madoobe inoo soo marayaan arrintee la garay badana waxa laga yaabaa inuu fahamsanayn xag maad iyo wax doon u garaayo qiyamkiisii islaamnimadiisii mujtamaciisii juritaankiisii bay xumaynaysaa dalkana waa xumaynaysaa marka kuwa uu la dhashay iyo kuwa yaqaan iyo kuwa garanayaaba inay uga digaaneen isaga iyo inta u malaynaysay in dan ugu jiro dan uguma jirto dalka iyo dadka waa dan uguma jirto isaga dan uguma jirto aakhiradiisa iyo adduunkiisa waa dan uguma jirto marka waxaan leeyahay inagu dad furqaariyeena beennahay xaq iyo baadilkana kala yaqaan diintaas xaniifkaana haysta xariifkan waxay noo sheegaysaa waxa fasaadka oo xadkaa gaarsanay in ilaahay fogeeyey oo jaasooyinkoodana la yar macruuf ay tahay marka waa inaanu ka fogaanaa ka reebtoonaa arrimaha noocaas wasiir waxaa jirta in bishan aynu ku guda jirno afduubyadu ilaa marka laga soo bilaabo markabkii ninkii wariyaha ahaa hablihii shalay la afduubtay iyo weliba baabuur kale oo sahay gargaara u sidaa degmooyinkii bariga ee tsunamigu sameeyey iyaga laftigooda la afduubtay xukuumadduna ilaa haddeer cid ma aysan qaban arrintaasu markaa miyaanay ahayn mid aan shicibku luku lahayn balse ay dowladdu kasoo bixi weyday waajibaadkeedii insha allah way kasoo baxaysaa waynu ku tala jirtaa isbedelada dhowaan la sameeyey baana ka mid ah in mataqaanaa dadka la tayeysiiyo maamulka siduu wax uga qaban lahaa waana ka qaban doonaa haddii beydmo laakiin dadweynuhu waxa weeye arrintan waa arrin ku cusub maamulka ku cusub tahay shacbiga ku cusub tahay deegaanadana ku cusub tahay dhaqankeena ku cusub tahay marka waa inaan wada kacnaa wada jirna uga hortagnaa markaas yaan isu dhalinno dowladda iyo shacbigu xaq u leeyahay dowladda waxay ku xumaataa dhibaataa ee wax ka qaban wax ka sheegaan laakiin dhammaan waa arrin waa ka weyntaa waa inaanu si wada jir uga hortagnaa arrintan waa arrin bulshada xumaynaysa waa qashaa ilaahayna waa garanaysaa iyo nimankaa qaada cudurayga wuxuu kusoo jeeday kasoo kusoo rogay inagoo dhabeenayna fidmeynaysaa guryahee gelaysaa dadkee gelaysaa qurubtee gelaysaa inagayna kala fogeynaysaa marka waxaan ka
rajaynay inta wax qarad ka ah inay isu taagto arintan oo dawladda kale aan la dhihin wada jir aan isugu taagno marka hadii dawladdu dadan soo soo jeedina xaq ma qaadanaysa waa waajib saarin la dalilo oo wixii ka soo baxayda loo sheego balse tan waa arin naqood cusub waa arin dhaqan aan u leenahay ma aha waa arin qiimkeena siyaasadeed iyo qiimkeena maamul iyo qiimkeena shakhsiyadba wax yeelaysa weeyo waa in si wada jira kan wax qaradka المحيين كل وين شو تاعنا رتنا كورتلا؟ وسير هذه يعني نورين على كلا كيعنا واحد شرطة دنكا أمان كجود مركل يعو عاصمة دقروا وعادها تم كنا شاي واحد شرطة إن خلخل فربنا كشرة هبين كيو أمان كو أدو أدقي هاي أريما هاسي أردن يكون أفطوب كنا واحد مودين يهين كو سيد إن استبتشوا إسو هيا أو تلمام يمركاسي إن حكومة دو أي دبع سنت هاي محات تلابو ينوع صبوها تنيدين دياره أريما هاسي وحكة غمار jira waxa ka qabanay dhaqsaan loo muujin doonaa dhaqsaan qabanay hadii ay baydmo laakiin arintan daahirada ay cusub ay nagu saaxiday way inaan ka wada hortagnaa sida jiray wada hortagnaa inaan wariyaha waxa uu maraysaa mararka qaar kood si suxufi general u hadlaan maanta general ma aha tan waa specific waa local arinta noocaan si wada jira way inaan dadkan wax yigelisaan dadkan u sheegtaan arintan inay tahay arin aad dadka ay dadka ku xun arin guri walba taabanaysa arin dhalinyarada ay galaysa mujtamaacyada xumaanaysa inay tahay marka si wada jira si wada jira innaga maamulkeena iyo shacabkeena isku duuban wayna ka wada hortagnaa oo aynu iska wada qabanaa dadka xun oo sameynaya falalka ka baxsan xuduudka islaamiga ugu dambeyntii xaggee ayay ku sugan yihiin aablihii iyaga laga afduubtay magaaladaasi boosaaso maalmihii dhaweyd wari waxay ku sugan yihiin qararkii waa insha allah waxaan rajo qabnaa inay soo nabad noqdaan oo iyagoo sareema ilaahay soo celiyo baan ku tala jirnaa laakiin arrintan waa arrin guud inaynu si wada jira isimada salaadiinta waxgaradka culimaadiinka kulligeen inaan arinta ka wada hortagno ma wax maamulka kale samaysa ma saameynaysa ma wax shaqa saameynaysa waa wax mujtamaca ku reebaysa arrin madow oo dheer waana in laga wada hortagaa si wada jira laga wada hortagaa insha allah barina waxaan leeyahay wadaadada inay masaajidda ka sheegaan in oo dadka wacyi geliyaan oo u sheegaan in arrintan arrin xun oo dalka ay dadkaba ku xun inay tahay sida wax looga qaban lahaa iyo xumaanteedana ay iftiimiyaan annagana waajibkeena saaran insha allah waa fulin doona hadii ay baydo